kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC war ku xudeen ka imaraya xafiiska telefishinka kulli ee magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiin doonaa anigu ah warsamo la cadeeray qodobadan idin ku hayo xaqiiqda Allaha u naxariistay wasiiradii haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha marxuumad wasiirad Khadiija Maxamed Deeriyo asqaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland oo soo kormeeray mashaariic xukuumadiisa ka wado gobolka Maroodijeex madaxweynaha asasi khaatimo oo sheegay in go'aan laga soo saari doono 17kii xildhibaan ee hore bidlaan ugu matari jiray bulshada degta deegaanada asasi khaatimo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in xukuumadiisu ay wardo qorsho looga horeynayo deegaanada ay maamulkaasi kaga sugan yihiin xarakada Al-Shabaab qodobadaasi qodobo kala faafasan ku soo dhawaada iminka yahaatana daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka faafasan Allaha u naxariistay wasiiradii haweenka iyo xuquuqda aadanaha dawladda Soomaaliya marxuumad Khadiija Maxamed Deeriyo oo maalinimada shalayd ku geeriyootay magaalada Jabuuti ayaa maanta aasqaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintani magaalada Muqdisho nooga soo diray waxaa asqaran magaalada tan muqdisho loogu sameeyay Allaha u naxariistay wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka dawladda federaalka Soomaaliya wasiir Khadiija Maxamed Deeriye oo maalmada shalay ahayd ku geeriyootay dalka Jabuuti maidka marxuumad Khadiija Maxamed Deeriye ayaa laga soo dejiyay magaalada tan muqdisho iyadoo ay askeeda ka qayb galeen madaxda sare ee dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyeen madaxda qaranka ayaa garoonka diyaaradaha Aden Cade ku tukaday salaada janaasada Allaha u naxariistay marxuum Khadiija Maxamed Deeriye Allahu Akbar Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dawladda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa waxa uu ka tacsiyay geerida ku timid Allaha u naxariistay wasiir Khadiija isagoona sidoo kale ka sheekay taariikhda kooban ee uu ka yaqaanay wasiir Khadiija qof bay ahayd qaranka Soomaaliyeed si weyn ugu soo shaqeystay hooyo bay ahayd u damqata oo dar yeeshay Soomaalida inteeda nugul waqti dheer oo 42 sano ku dhawna doorar kala duwan ka soo shaqeysay si ay dalkan iyo dadkan ugu adeegto Khadiijo 5 sano waxaan ku wada jirnay golihii hore wasiirada haddana waxaan ku wada jirnay golahan wasiirada colleagues baanu ahayn deris baanu ahayn waxaan rabaa inaynu dhammaanteen u ducayno oo ugu ducayno inuu Ilaahay ugu raxmado oo jannatul firdowsa ka waraabiyo gurigeeda ka yeelo qoyskeeda samir iyo iimaan baanu leenahay iyo qaraabada asxaabta iyo ummadda weyn ee Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ee ka baxday qof bay ahayd diran oo u diran inay dar yeesho dadka intooda baahida qaba waxay ahayd qof hoggaamin leh waxay ahayd qof hadal kara intii ay adduunkan joogtay si weyn bay ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeysay run ahaantii aad iyo waa ballansanayn markay soo noqoto hawlay nagala shaqeynaysay waxay nagala shaqeynaysay barnaamijka la yiraahdo hooyo daryeel qoys oo ay dhowr iyo $30,000 soo ururisay si dadkii ku barakacay daadadkii ku dhuftay deegaano fara badan oo Soomaaliya ka mid ah ay u daryeesho sidii ay ummadda ugu naxariisan jirtay Ilaahay ugu naxariisto raxmadiisa waasaca Ilaahay jannooyinkiisa ku geeyo Khadiija waynu u ducaynaynaa qarankuna uu weynaynaya iyo dadkii Soomaaliyeed sida laysugu soo baxay ayaad ka aragtaan Ilaahay ha u naxariisto
إلى هيدا بجد حدافو إلى هيدا شنة حقيقيو آدي أدبي نقول دعينا إن شاء الله تعالى الصومالي محمدنا ميلي تشوكتو وحن لنا هلو دعي محمد ده وقرن كيدا سوين وقصوا عليك تيوى ما سنة سعر تاعت كيس بي سي مغدشو مدحوينها سومالان أيا سوكر ميري مشاريع حكومة ديسو كوضو قوبة كالدوان وكترسان مقالة هرقيسة مدحوينها جمهورية سومالان مدان موسى بيح عبدي أيا كورمير شقوصة أكا كسوان مرأي قوبة كالدوان وحكومة ديسو كوضو مشاريع حرن مريد كواسو كيالا كدها عاصمة هرقيسة وقو هرين بمدحوين موسى بيح عبدي وفتيقان لسعودي كورمور كوضان شقو وحي كبلابين بركات عصوب وكايد كبيها أولو قندية إناي كايدسو بيها عبد دونان شعب كوكودا غندق مدح مدلقة حي مقالة هرقيسة وحن هالكاسي وربحين كقدق استمارية وكالة بيها هرقيسة يقار كميدا سراكي شكا عن تقوهاية اسمها بيركدة كايد كبيها مشروع عني أو أي مال جلسي دولة شرملكو وحا وبلا مسنة كلا بعض خوني استديو توان كده بيا غديسي مددر بسواقة مشروع عني أو سعودي مركيوه الرئيسي وحسوق عني بقول كي بتطبعتني لما يسترفع شركة دي شرملك هاي إذا قعدت كوه هيسي شركة دي شرملك هاي ده إنه حيودي خروي إذا مشروع عن وحي كبر هذا مركز شقة ضوالة قصاري وحسوق شيء شركة شينيسة شكرا دا چينيس كا وادما استري سمكا مشروع بقول كي بسودن كي هرسنا او وبدنا بيب لينكا ورشتسكا بركدها دمايستيركودا ان iyo kaalmaha biyaha ay dadku ka dhaansadaan mashruuci imanka wuxuu maraya wuxuu ku dhow yahay gabagabo wuxuu maraya boqolkiiba 38 aya dhamaystiran waxaan sugnaabo waxa weey mashruucaas inuu dhamaystirmo oo magaalada biyaha magaalada Hargeysa ay biyahooda gaaraan waxa kale oo inta mashruucan uu socday isna la maal galiyay oo qolada Coca-Cola Foundation ay maal galiyeen mashruuc kale oo intii biyuhu aanay gaareynin buuraha dushooda ahaa ay gaarsiyeen mashruuca hore ee Jarmalku wuxuu ka koobnaa 166 km 4 birkadood oo waaweyn oo meter cube ay qaadayaan ama mugoodu yahay 8 km cube marka la isku daro shuruuca kooxuhu maal galiyana wuxuu ka kooban yahay afar barkadood afarta barkadoodna waxay qaadayaan marka la isku daro iyaguna 800 mashruucaas kooxuhu u dhamaaday isagu 100 boqol waxaanu sugayaa inta mashruuca Jarmalka uu inaga maal galiyo dhamaanayo hadii Ilaahay ka dhigo madaxweena waa Ilaahay mahdi mashruucyada caynkan ee waaweyn waxay ku hirgalaan nidaam dawliyo si sax ah u shaqeynaya nidaam dawliyo oo si sax ah u shaqeynaya oo ilaalinaya wixii heshiiska lagu ahaa aanba heshiiska aynu kula hayn qolada tayada inoo ilaalinaysa qolada shaqada inoo fulinaysa iyo qolada ina maal gelisaba marka maanta mashruucaan horanay inuu dhamaado oo maalintii October 2022 aad madaxweyne xariiq ka jirtay kadib ay bulshada u farabadan oo inta cusub ee kala tahay system ku soo biirtay maanta ay tahay 15,000 guri dhalinyaro 20 jir oo hablayeenaba la waligood gurigooda qasabad ku aray ay markii koobaad gurigooda qasabad ku arkeen biyood oo runtii Hargeysa wax badan ka beddeshay haday noqoto dhaqaalaha dadka jeebkooda ku haraya ee booyadii ay ibsan jireen ka soo haraya iyo hadii ay noqoto biyaheen oo si joogto ah caafimaadkooda loo ilaaliyo madaxweyne oo sheybaarkeenu yahay imanka sheybaarka biyaha Soomaaliland lagu baaro meelo Soomaaliland ka baxsan runtii ayna martiyaan ay noo yimaadaan markii biyaha baaray halkay ugu dirlaa Nairobi iyo ama Dubai ama meelo kale magaalo badan oo Soomaalidu leedahay sheybaarkaasina si joogto ah u ilaaliyo biyaha geedeebla ka imanaya kuwa barkad weyn ku soo dhacaya ilaa guriga laga daba tago guriga laga soo qaado sample-ka waxa xafadaha xitaa lagu wacyigeliyay tankigiina hal la meero hal la nadiifiyo taasina runtii ay wax weyn ka beddeshay bulshada ilaa hadda ka faa'iideysatay runtii mashruuca wajigiisa hore bulshada kale sugeysana runtii yididiilo iyo aaminaad ay aaminaan shaqadii aynu wadnay ay kaantay runtii oo hadii tii hore miro dhashay tan dambana runtii kalsooni weyn ay ka qabaan madaxweyne arinta ah oo runtii adiguna aad ugu baraarusan tahay halabuurkeeda iyo hindiseedina runtii ay ka soo bilaabatay 2017 markii doorashada ka soo baxay su'aashaan weydiisay cimriga ceelasha muxuu yahay amba joogteynta biyo muxuu yahay taasina waa su'aal muhiim ah maanta waxa ilaa hadda ino diyaara saddex cool oo qadan oo tashabadii ka baxay oo ku yaala deegaanka Laasduure oo dhameystiran oo mashruucan qayb ka noqon doona laakiin anaga qorshaha ugu xiyaabay in lagu dadaalo sidii loo heli lahaa intaan mashruuca fulin wajigiisa labaad ila saddex ciyaal oo kale wakaaladuna taladii iyo wadatashigii waa ku jirtaa insha Allah waan heli doonaa ugu yaraan laba ciyaal ama saddex ciyaal oo kale in lagu daro halka madaxweyne aad iyaduna ogsoon tahay shaqadeena ka socota kalqoray oo ah dhismaha dhaamkaas
oo isaguna alla wanaagu guuleyn doona ay runtii meel wanaagsan maraya ee sidoo kale waxaan dhignay madaxweynaha marka siyaasaska dhaamkii labaad ee Hargeysa yeelanaysa oo isaguna markii la eego meesha ugu haboona biyo badan qaban karta ilaa 8 milyan oo mitir kubik oo wax weyn baahida Hargeysa hal mar inaga tar doona oo ku yaala deegaankaana iyo biishinaha ka dambeeya ee aanu uga faa'iideysan karno baabkii hore in ka guurna Hargeysa inaan ku soo xirno oo inaan infrastructure cusub ee maal gelino aynaan runtii u baahan doonin marka daraasadiisii hor dhacay kadib qorsheyaal ay wakaaladu gudbisay qaar ka mid ah asxaabta maxaana dhinacyada naga shaqeynaya horumarinta waa la aqbalay daraasadiisii hor dhacayd way gabagabowday dhaamka waxa suuragal ah ilaa 8 milyan oo jikiri isagana in lagu qeyn doono adduunka marka hore dalacagtu waa dambaysa laakiin qorshaha iyo talada ka horeysa qorshihii iyo taladii waa ay noo socotaa madaxweyne aan muhiimadu waxa weey madaxweyne mashruuca wajigiisii koobaad waa naga dhamaaday 15,000 oo qoys cusub oo Hargeysa xaafadaheeda kala duwan baa ka faa'iideystay qorshihii wajiga labaad eelashi hor dhacaha saddexdii eel ugu horeeyay way noo dhamaadeen way yeelan mashruucana 383 ayuu maanta dhameystiray sidoo kale madaxweyne Muuse Biix Cabdi iyo wafdiga la socday waxay kormeerkooda ku tageen madaarka Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxayna u kuur galeen habsami u socodka shaqada garoonka iyo adeegyada loo qabto dadka soo degayaasha iyo kuwa dhufayaba isagoona soo indhindhiyay dhismayaal casri ah oo qayb kala duwan leh oo laga hirgeliyay garoonka Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wuxuuna halkaas warbixin kaga dhageystay maareeyaha hay'adda madaxda iyo duulista Soomaaliland Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan madaxweyne Muuse Biix Cabdi wuxuu kormeerkiisan ku soo khatimay xarunta madhafka qaranka ee bartamaha caasimadda Hargeysa oo haatan gabagabo ku dhow wuxuuna soo indhindhiyay dabaqyada kala duwan ee dhismuhu ka kooban yahay isagoona warbixin la xiriirta shaqada dhismaha ka dhex socota ka dhageystay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland aqoonyahan Maxamed Cali Bile madaxweynaha waxa safarkiisa ku wehelinaya xubno ka mid ah golihiisa wasiirada barasaabka gobolka Maradajeex maayirka caasimadda Hargeysa madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan laamaha kala duwan ee xukuumadda Warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in maamulkiisu wado qorshe lagu xoreynayo deegaanada ay xarakada Al-Shabaab wala kaga sugan yihiin maamulkiisa qorshayaal badan oo amniga ku saabsan uuna ugu horeeyo tababaro iyo diyaar garow iyo ciidamo dawladda Koonfur Galbeed ay leedahay oo si fiican loo tababaray tababarkoodana ay gacan naga siiyeen dawladda Itoobiya oo ilaa iyo dufcaddii sideedaad ay qalin jabisay maantana ay diyaar ku yihiin deegaanada Koonfur Galbeed ayna rabaan inay la dagaalamaan kana ciribtiraan argagixisada caalamiga ah ee Shabaab sidii dowladda federaalka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku baaqay ay ahayd in dalka Soomaaliya dib u xoreyn buuxdo laga sameeyo lagana ciribtiro lagana saaro argagixisada Shabaab ujeedka diyaar garowga kaasa waxaan sameeynay diyaar garow buuxo oo heerarka kala duwan ee ciidamada qalabka sida ah iyo abaabul guud oo ururada bulshada iyo maamulada ah iyo diyaar garow iyo wacyigelin buuxda ujeedkeedana oo ahaa inaan u diyaar garowno wajigii labaad ee kasafeynta Koonfur Galbeed argagixisada caalamiga dhisidda iyo tayeynta ciidamada Koonfur Galbeed wuxuu marayaa difcaddii sideedaad oo lasoo dhammaystiray dhisidooda iyo tayeyntooda waxyaalaha muhiimka ah oo nooga hirgelay bay ka mid tahay arrimaha amniga horumarinta dhaqaalaha sida la socotaan mudanayaal 2018-kii dowladda Koonfur Galbeed miisaaniyadeeda waxay ahayd 8 milyan waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta horumarinta dhaqaalaha guulaha laga gaaray sidii ay ku arkayseen documentary-ga wuxuu marayaa miisaaniyadda Koonfur Galbeed 39,569,976 ayaa la ansixiyay waxaan sameeynay horumarin dhaqaale iyo kor u kac iyo kobac dhaqaale dadaallo badan kadib oo noocyo kala duwan ku yimid dowladda Koonfur Galbeed waxay hirgelisay nidaamka midaysan qasnada dowladda TSA ku talagalka miisaaniyadda 2024 horumarinta adeega bulshada waxyaalaha ugu muhiimsan oo runtii muhiimadda gaarka noo lahayd waxay ahayd in adeegyada bulshada oo bulshada Koonfur Galbeed muhiim u ahayd in bulshada la gaarsiiyo lana daadejiyo ilaa iyo meesha ugu horeysa meesha ugu hooseysa la gaarsiiyo
waxay ku guuleysatay hirgelinta maamulka daadejinta koonfur galbeed 18 degmo marka laga reebo 4 degmo oo aanan joogin dowladda koonfur galbeed oo ku jirto cadawga argagixisada ah marka laga reebo 14 degmo oo kale inay heleen adeegyadii bulshada ayna sidii dhameystiran ay u gaareen uguna horeeyaan caafimaadkii waxbarashadii biyihii iyo adeegyadii kale oo muhiimka ahaa oo loo baahnaad ugu ku jiraan energigii korontadii jidadkii kulli intaba la gaarsiiyo aad iyo aada loogu guuleystay sidaasoo kale caafimaadka xarumo caafimaad oo 548 xarumood ka kooban yaa intii 5 sano ahayd waxay ka suurtagaleen deegaanada koonfur galbeed say u dhanyeen waxaa kaloo shaqaale ah oo ka shaqeynaysa oo u suurta gashay 5,548,000 oo qof oo shaqaale caafimaad ah oo degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee koonfur galbeed jooga. waxaa dib u dhis iyo hagaajin iyo horumarin lagu sameeyey xarumo caafimaad oo kala duwan oo ku yaallo 14 degmo iyo deegaanada kale oo ay hoos yimaadaan oo intaba dayactir iyo dib u habeyn iyo qalabeyn intaba loo suubiyey. guulaha ugu waaweyn ee waxbarashada laga gaaray waxay ahayd tii hadda ugu dambeysay oo ilaahay mahadiisa muddo dheerna aan ku taamaynay 5 sano ah ballanqaadkaygii ugu dambeeyey ee aan ballan qaaday 5 sano ka horna ka mid ahayd oo ahayd qorista afka maayga taas oo daahfurnay 23-kii bishii 11-aad maantana dhaqan gashay ilaahay mahadiisa ah dadka soomaaliyeed iyo dadka reer koonfur galbeedna kulli la wada aqbalay sida dastuurka u dhigaayo maantana ay meel walba oo soomaaliya ka mid ah iyo meel kastoo deegaanada koonfur galbeeda la qoraayo afkii alfmaayigii iskooladana laga dhigaayo aana rajaynayno haddana shirkii waxbarashada dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah heshiiskii ugu dambeeyey ku galnay uu ahaa in xarumaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laga fuliyo qorista iyo dhigista afka maayga. madaxweynaha maamulka SSC Khatuma ayaa sheegay in isimada dhaqanka iyo maamulkuba ay go'aan ka soo saari doonaan 17-kii xildhibaan ee Puntland ku meeteri jiray maamulka SSC Khatumo. aadi gelinaynaa inaanu anagu guryihiina idinku keeni weynay mowqifka iyaga oo aad bacadka issoo taagteen si aad mowqifkayga u dhegaysataan waa idinka raali gelinaynaa sida hufan ee ay ilbaxnimada iyo xadaaladu ka muuqato ee aad isugu soo baxdeenna waa idinka mahadnaqaynaa. hadalka badin maayo 6 February waxaa lagu dhawaaqay maamula SSC Khatumo. shantii agoost ee sanadkan gudihiisa waxaa naloo doortay inaan noqono hoggaankii maamulka SSC Khatumo. 10-kii agoostna waa naloo dhaaday xilka baan la wareegin. ilaahay iminkana annagaa gacanta ku hayna masiirkii dadka kan iyo dalka kan. waxaanu aaminsannahay waa ku filannahay. waxaanu aaminsannahay inaad nagu kalsoon tihiin. waa ku kalsoonnahay inaad idinkuna dowrkiina qaadanaysaan jabaahiiray. talada SSC Khatumo xagala geel wax gunti la geliya ka weyn. maanta wax garaa tuurta ku qaadan karaya maaha. wax Cabdiqaadir ku tala bixi karayana maaha. talada SSC Khatumo maanta waxay ka go'daa kii dhintay ee xabaasha loogu riday ka go'daa. waxay ka go'daa kii waxyihiisa ku naafoobeen. waxay ka go'daa kii ku dhaawacmay. waxay ka go'daa kuwa maanta taagan ee bacadka u soo baxay ee la masiirkayga hala cadday ka go'daa. kuwa maanta difaaca ku jira furinta ku jira ka go'daa. ma jirto go'aan garaad iyo maamul intay keligood gaaraan ay idinku dul akhriyi doonaan go'aanka iyo talada sida u dhaqsaha badan le aynu u gaari doonno qayb baad ku yeelan doontaan. ra'yigiinana waa la dhegaysanayaa waana la ixtiraamayaa waana la qaadanayaa. maamulkeenna anigu aan madaxda ka ahay ma yeelayno mana dhici karto in meel kale lala aado oo lagu biiriyo lagu daro.
maamul baynu ahaanayna ilaahay idinkii waan ku baari doonaa hadii Alla ka dhigo Puntland waa maamul maamul bay ahaanaysa waynu ku baari doonaa halkooda iyo hadii Ilaahay yiraahdo waa walaalihiin waa tolkeen waa soo gurmadeen laakiin maanta waxaynu nahay Puntland geesa si qaatumaan karnaa talada aynu u fadhino talada aynu u fadhino waxa weeye in aynu maanta 17 ka xilibaan ee aad ka qeylinaysaan aan suuqa laga qoran baan u fadhinaa inaan been laynagu abuuran baan u fadhinaa waxaynu ku guddoonsanaynaa waxa marka hore muhiimadda koowaad aynu siinaynaa SSC baynu siinaynaa khaatumo muhiimadda koowaad talabaadna SSC khaatumo aynu siinaynaa مشرح مدحوين بودلان آدان شقطون علي أياسي بلادان لوغو سودوية مغالة نيروبي وربحون تاوحا مغالة نيروبي نوغو صدري محمد عبد الرشيد حالكن يواه كرون كد يارضا هاي جو مكينياتي مغالة نيروبي وحا سودوين بلادان لوغو سميي مشرح مدحوين بنتنا لباكون أفر يلباتان آدان شقطون علي سودوين تاني او ايكسو قيب جلين قيبها كالدواني بلشاد الصومالية دي كوا بنتلاني كونو الدلك كيا ايا وحايا هيد ميدان اللو كالهارين اذن شيخ دون علي او كميدا مشارحين تاو قاعد عد اي مراحتين ماذا بنتلان ايا وحا او هالكاسي سلان لالح قاضي دادكي سودوين تيسا او سو حادري بلشادي سو سو بعدي قرانك ديارة هاي جو مكينياتا ايا هالكاسي كجيدي كالمدى سودوين او كواد المشارح مدحويني آدم شيخ دون رحيم مدن مدحوين مشرح سود و آدم شيخ دون آدمان و فرح سنة هاي ماتن كاغا جاليدا نيروبي آدماتي سوغارتي آدمان و فرح سنة هاي وركوى انتي هرول الشيغي آدم دالكا يدكا او باهان إنو سوح الغامة إنو حلقي ساسيو بنتلان هقامين تيدا إيو وحا اوكاها هقا جنكرو رجو وحا نوكو قبنا بغول كيبا بغولا إن مارتي كرسيقا سمارتي لاي كوغوليو وانا نين مارتي هوشاسي نين عكستبا مارتي اللهو بوه إنو كبيح كرو إلهينا كوغوليو آن هانا أفضو ديو سودوو وحان كلو مهد علين إنا دادكا مارتي هلاكان حلو هرمانتي يميد ومارتي تاغير هذا إيو سودوين تكا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحنا دقو فرح صرنا ماتينا سودوينو مشرح آدن شغضون وحنا لنا مدن مشرح كو سودوو نيروبي كينيا تلكان دتكان دتكان ما ذيك سوقيان وحنا دقو فرح صرنا إن شاء الله هنا دقو قابين دون تيد بوتلان شنطة سنة صوص عطا انت عنا دادنا هذا كوه اللي ينحلقا كو سو إشتاقن سو كو سودوين آد بان كو فرح صرنا سودوو سودوو وكلنا عطو أنا وكو هدليا مقع عقبناها بودلان ومحام قرد نيروبي شوغا وحن آد يا آد وسودوينينا مدحوينيها أنا مستقبل كا آدن شيخ دون وحلينا آدن شيخ دون سودوو آدن كوريو هوس وكو تاقير سنة هاي وانو كو دورنينا حدي عدكو يبو سعنا مستقبل كا وحن كبرينا إنا بدبادسيد بودلان ساسان آد وقوم وحينان وانو كو ماك سنتاني وحن مهد بالله رنو علينينا بسرح مدحويني آدن شيخ دون وانو كو سودوينينا أيربورك نيروبي وعن كلام أمهات علينا ندد وينها إلا سديد دي إلا تضبذي هل كاتمنا أسوقيي عن مهات بلارو علينا وربنا هذا المباهنا وحن قادرنا إن وركي سياها إنها بين نجري إنها البدو يغان ينها للمري إنت أساينا كغفلا وحن لان نهاي هقامي بدلان وقوليسو وحن نفرجينا إنا إنا يكلم منتهاي مدحوين نمجيسا سديد جنوري هذا وحن ودي مي عالم كبدل ugu dambeyntii mushrax madaxweyne Puntland 2024 aadan sheekh doon ayaa halkaas uga mahadceliyay dadkii ka soo qayb galay soo dhawayntiisa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in tamaan khiyarta wadayaasha gabdhaha saxaafada tamaan inta meesha soo timid ee u timid inay soo dhawayso waxaan leedahay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan aad iyo aad ka mahadcelinaynaa
سيدة ديران يا نوسو دويسين وحرجينا إن شاء الله سيدة دكتور جانوري لبقى فراتكا إن ركو كولانو بوتلان وسيدة ما تتكسي في عن كبر واقع بدن كهر مرسن كان بغلية بدن سيدة رجينا إن شاء الله إلهي كوشاينو كرتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد عبد الرشيد تولمان ورركا وربان تي اس بي سي مقالة النيروبي تاوضي القضب كسوح وقول قناني دا قبا قباها وركي عالم كتلفيشة كاس بي سي وركن حدين كيمري يا حفيز كتلفيشة كلها مقالة دا هرقيسة وحان إذا لسع السينة يا نقع ورسم الله عداري وركن وركي حيقين تريسوهان دونا ورسم الله عداري بربارتي اس بي سي وردمانتي دمانتي دكتك جي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.